waddankeena curyaamay dhaqaale ahaan ee bilaa horumarka ah dadka kala tagay ummada kala faquuqay dhibaatooyinka dalka la gaarsiiyay baa waxay tahay waxay ka sii qeylayaan waxa ku kalifaysa waxa weey dhibaatooyinka ay 7 sano dalka gaarsiiyeen iyo doorashada maanta soo waajahan iyo guuldarada ku soo fool kale iyo bulshada Soomaaliland wixii ay la hortagi lahaayeen oo aanay haynin ayay ku qarinayaan natiijada hal la aqbalo jabkii ciidamada soo gaadhay oo la soo bandhigi doono waddankan go'doonka galay iyo cidii gelisay la soo bandhigi doono waa la dooxi doonaa la dulmari maayo ciidanka ayaa jabiyay waa su'aal iyagaaba yiraahdo cid baaba jabisay maanta ciidamada ku soo daayay ee ugu saaneen madax dhaqmeedka uu kooda wataa ay soo galeen ma aan ognahay sidii u jabiyeen ciidanka ayaa iyagii wax ku sheegay marka waa loo soo bandhigayaa waa waajib waa daruuri shacabku inay ogaadaan dhibaatooyinka dalka gaadhay cid gaarsiisa afayanka xisbiga mucaaradka ee wadani halkani oo xarunta dhexe xisbiga wadani oo sharaa'id kula hadlay saxaafadda madaxa banaann ayaa soo dhaweeyay go'aanka doorashooyinka sidoo kalena waxa uu sheegay inay soo bandhigi doonaan jabkii ku dhacay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa sida uu hadalka u dhigay waxaanu soo dhaweynaynaa doorashada lagu dhawaaqay ee waqtigeedii la qabanayo haddaanu nahay xisbiga wadani waxaanu soo dhaweynaa si kalsooni leh si la furnaana aad iyo aad baan runtii ay noogu tahay sharaf doorashadii aan inta badan ka soo shaqaynaynay ee waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka badan la geliyay in Ilaahay mahadii ay noo dhacayso November 13-keeda 2024-ka Ilaahay baa mahad leh inoo suura geliyay waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan golayaasha qaranka iyo dhammaanba bulshadii kala duwanayd ee qaybta ka ahayd suurtagalna ka dhigtay runtii inay doorashadaasi noo dhacdo waan u mahadnaqaynaa waxaan leenahay doorashadaasi waa doorashadan waa sugeynay waan soo dhaweynaynaa waxaan baaq u dirayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga wadani dhammaan shacabka weynaha Soomaaliland oo ugu baaqayo walaalnimo midow wadani jacayl is-jacayl dhexdooda xumaanta iyo buqdiga oo la iska saaro khilaafka iyo muranka iyo inaga dhamaaday laga bilaabo maanta inaan iskaashano dhinac inaan u wada jeesano doorashada aynu galno inagoo oo walaalaa is-jecel waddankeena jecel dadkeena oo is-jecel yihiin dhammaanba waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland walaaltinimada gaar ahaan inta Soomaaliland jecel inta isbeddelka jecel inta waddankooda jecel inta jecel ee la jecelado ka hayso wixii dhibaato dalka soo gaadhay u baahan in laga baajiyo wax dambo soo gaara inta jecel dalkan horumarkooda inta jecel inuu dalkani ka mid noqdo beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan oo ay kaararkooda soo dhaweystaan oo ay isbeddel dhaba oo lagu beddelayo hoggaanka halka ina dhigay ee sharafdarrada iyo sumcadarrada dalkeena u soo hooyay inay u diyaar garoobaan siday u beddeli lahaayeen cid gaara maaha waxay khuseysaa baaqaasi dhammaan baa shacabka Soomaaliland waayo shacabka Soomaaliland waa isku mid waa isku hal qof waxaa ka dhexeeya hal xajaclo hal shay bay wada leeyihiin wadaagaan waa qaranimo ay wadaagaan qarankoodii liicay sidii loo soo celin lahaa waxa weeye in la beddelo xukuumadda waxaasoo aafooyin dhibaatooyinkaasi in kirisay marka waxaan ugu baaqayaa shacabka rajo wanaag kalgacal walaalnimo inay ugu diyaar garoobaan doorashadaasi aynan wada beddelno sumcaddii ummadeenana aynu soo celinayo dalkani lahaa doorashooyinku waxa ay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin waxaanu arkaynaa yariyo nagu soo noqnoqonaya xeerarka iyo qawaaniinta iyo code of conduct-ka la wada seexayo baa dabraya xisbi kasta oo doorashada madaxtinimada u tartamaya waxa cid laga baryaya maaha wax cid lagu raali geliyana maaha
nimanka baaqa faraha badal ka soo baxayo hadalladaas jeerayaan runta ay ka soo baxayaan waxa ku kalifaysa waxa weey dhibaatooyii ay 7 sano dalka gaarsiiyeen iyo doorashada maanta soo waajahan iyo guul darada ku soo fool kale iyo bulshada Soomaaliland wixii ay la hortagi lahaayeen oo aanay haynin ayay ku qarinayaan natiijada hal aqbalo waxaan leenahay madaxweynuhu maanta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyay ha ku wareejiyaan leena madaxweynaha madaxweynuhu ha u diyaar garoobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyay inuu ugu wareejiyo marka laga guuleysto hadii la yiraahdo Soomaaliland waxaan u sheegayna waxa la isku hayaa in aanay ahayn waxa ay kulmiye iyo xukuumadisu ay ku dhawaaqaan laakiin ay tahay waxa la isku hayaa waxa weey ee buuqu ka taagay waxa weey waxay ka cabanayaan ka sii qeylinayaan waxa weey waxay xamili kar laayeen isugu kar laayeen waxa weey jabkii ciidamada soo gaadhay oo la soo bandhigi doon waddankan go'doonka galay iyo cidii gelisay la soo bandhigi doon waa la dooxi doonaa la dulmari maayo adkaysi badan in loo yeeshaa meesha taalo waddankeena curyaamay dhaqaale ahaan ee bilaa horumarka ah dadka kala tagay ummada kala faquuqay dhibaatada dalka la gaarsiiyay baa waxay tahay waxay ka sii qeylinayaan waana taa aan dooxi doono ee soo socota tala isku hayaa shacabku waxaan u sheegaynaa in aan ahay waxay ku hadlayaan ee ay tahay 7 sano dhibaatada dalka ay gaarsiiyeen oo bari toola taagan oo laga wada hadlayo hadii la yiraahdo xisbiga wadani waxa uu shacabka Soomaaliland u sheegayaa in uu ku tartamayo barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo aan ummadan u soo bandhigi doono ayaamaha soo socda ama weegaga runtii soo socda shacabka Soomaaliland ma doonayna in hadal la soo horistaagnaano waxaan doonaynaa barnaamijkeena ugu dooranayaan oo tafatiran oo nolosha Soomaaliland oo dhan shay kasta khuseysa inaan u soo bandhigno hadii la yiraahdo kaaya waxa isbarbardhigi doonaan kii beenta ahaa ee kulmiye 7 sano ka hor runtii uu soo bandhigay ee maanta aan ognahay halku dambeeyay waxaan ku soo gabagabeynayaa haloo diyaar garoobo doorashada waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyo inay noogu dhacdo waxaan bogaadinayaa oo u sii mahadnaqayaa ciidamadeena qaranka ee sugu doona amnigeena waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ciidada jooga kuwa dhaxanta jooga kuwa roobka inoogu shaqeeya dhamaantooda iyagana waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay iyagii xaasaskoodaba Ilaahay awadna khayr qabay Ilaahay siiyo xisbiga Soomaaliland xisbiga wadanina wuxuu idinku bishaareynayaa sidii sanadkii horeba inuu reeriyihiin ayay idinka baa idinka xareey doono dhaxamaha iyo qabayooda guryana idin dhisi doona hadii la yiraahdo maayana shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in makaanu soo bandhigayna ciidanka iyaga jabiyay waa su'aal iyagaaba yiraahdo cid baaba jabisay maanta iyagii talada hayay ee laascaanood joogay ee ciidamada ku soo daayay ee ugu saaneen madax dhaqmeedka hubkooda wataa ay soo galeen ee ma aan ognahay siday u jabiyeen ciidanka ayaa iyagii wax ku sheegay marka waa loo soo bandhigayaa waa waajib waa daruuri shacabku inuu ogaadaan dhibaatooyinka dalka gaadhay cidii gaarsiisay ee hadaad maqasho tartan guusheedu waa aqbal guuldarradeedu waa aqbal qofku marka uu tartamayo marka aanu tartamay qofku uu qaata caadada doorashada wuxuu raabaa gelayaa macnaheedu marka tartamayo waxaan ugu talagalayaa doorasho xor iyo xalaal oo marka hore inay ahaato oo aan galo mar labaad kale natiijada ka soo aqbashaa waa inaan qaataa haddii laga guuleystana waan qaadanayaa oo sifo sharci iyo sax ah oo xalaal ah laga gurto waan qaadanayaa haddii aan guuleystana ka kale waan u qaataa madaxweynahana waxaan ugu celcelinaynaa waxa weeye uu kursi jecel yahay kulmiyeena uu kursi jecel yahay lafahooda iyo maskaxdooda been baa u sheegaa madaxweynaha markaan ugu celcelin waxaan leenahay madaxweyne shacabku waxay ka codsan si nabadeed inuu wareejiso marka laga guuleysto de kabaanan aban ba kabaanan baqarnaano anuu waxa ku sheegay madaxweynuhu si nabadeed inuu ku wareejiyo
anu kamaan hadal doorashada ka baqanaynaa iyaga ka mid ka maan hadal madaxweynu si nabad ah ku wareejiyo jagu waxay dhahayaan soo ma hal aqbalo anagu waxaan taagnay madaxweynu si nabad ah ku wareejiyo oo kalsooni leh ummadu say ugu dhiibtayna tayasirow laba doorasho dhacaysa hal doorasho isku sidkan ba dhacayso anagoo madaxtooyada doonayney iyo ururada doorashada ururada doonayey labadiina maanta miiska saaray cid cabar sayada waxay ku cabarsan garan sawlan maasad وحمسايمن يو سيد برالي سي بي اي تي في هرجيسا ما شاء الله سو دوادا لجان قاد شركه التليسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا غو لهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلانايو هذا البقم هاجر لي كو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا ayaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121